بسم الله الرحمن الرحيم. وحمسة يوسف أو عبدي حمسة تاتي كوكو مقادر أن سلسلة دي حيالات كالي وابوان هيلو مراقب بلابي أيان قبي أن لبحي حجية ياب كدر سنة يا قبي قاسي أو كدبتكي قبي دي هورا ما كوال قب سنة يا nin kale raahdo abwaan xikmad oo aan gabigiisa qaybna ku raacayo qaybna aan kaga soo horjeedo iyo rag leh xariga dowladnimadu ayaa xariga ah oo loo sheegay ama la barayo aan bari doono sida uu xarigu yahay waxaanay odhanaysaa in sida tan hada gabayga waataan ka tegay ina xariiro we xarafkiisa waataan dhigo xiise uma hayne nimba wuxuu ka xaajoon jiruu dib ugu xeeshaaye maansada la dhaho xeelad kale heel la soo xulay shilka uu ku xigay rag kale xero ka weydaarshay ayaan xalay suxuurtii isidhi xeesha soo geliye inuu xarig yahay dowladnimo qaar xayaysiiyey xaqudirirka weersame warmaha qaar ku xaydxayday in xukuumadduun qalad ku yahay qaar ku xeegaystay nimba meelka xoor maansadii xoorka ka cadaydee saddexda aan xariiqaan haddaba ku xasibayaaye waan kuwa xardhahayaa sidii xarafkii weynaaye markuu xarigu yahay dowladnimo xaajiga maqal xeerkii dastuurkiiyo markuu maraya xayndaabka xaakimkii garsooruhu markuu xaashiyaha dhiibo oo aan suuqa laga xaabinayn sidii xaymo goosana ama aanu in xaaji hebel deer ku xidhanayn in xaashee markaa xarigu noqoy xiise dowliya xasan daahir weerasame markuu xor dhawaaqaayay xukunkii digtooriga markuu xeelad sheegayay kaxafildankii inaa abees xarigii loo geystay xafladdaadu way xulantahayba xeebta laga yidhi xaqa kuma adima ruux hadduu xeelad raac yahaye xikmadow nin libin kaaxistiyey xumihi waa yaabe xasan waa abwaanada xorta ah ka ugu xeel dheer xasan waa abwaanada xorta ah ka ugu xeel dheere haxjira fajaasina nafluhu way isxaganayaay in xukuumadduun qaladku yahay waan xanibayaaye qaar baaba loo xidhay sidii xeerku uu faray qaar baa lasoo xidhay markaa xeelad socoto ahe inkastood xajiimada jirtiyo sheegto xeradhoonka inaad xuma ka maansooto uun weerka ha u xidhan saddexdan xariiqaan halkaa kuugu soo xidhaye sadar kalena waan kuu xulline xaashiyaha rogo xikmadow xadaafiirka dhacay waa xujiye yaabe inkastoon xajiimeeyey oon gabayga qayb xaadhay xaggankaaga raacaan rabaa inaan xalaalshaaye cabdimaalig xeer kuumaraan waa cabdimaalig musocoldoon cabdimaalig xeer kuumaraan cidi ka xaajoone xukun baa ku dhacay oo handana wuu xaniban yahay xeradii dulmigu uu galaa way xasolashaa nin xil qaaday oo ximiis yidhi waa xujiye yaabe nin xoreeyey baa laga xorayn waa xujiye yaabe nin xujoobey baa beri la yidhi yaa xukumi doona xukunkii ku dhacay baa ahaa xumaha inuu joojo jeero xumuhu joogsado khayrku xarakeeyo nin xasaanad liyo jeer miskiin xeerku wada deeqo xoru hadal murtidu ay heshoon laga xajiimoonin saxafiga xambaarada lugtii xurto laga deynin xaada gabaygu way soconaysaa waa xaq la hubaaye xaggaygana inaan toosiyaan u xusul duubnaan xaggaygana inaan toosiyaan u xusul duubnaane.